dalka Djibouti wuxuu ku yaalaa goob istaraatiiji ah oo xasilloon. Wuxuu sidoo kale xarun u yahay ciidanka kala socda dalal badan sida Mareykanka iyo xulufadiisa Shiinaha iyo Faransiiska. Dekadda Djibouti waxaa ku tiirsan oo ka soo dega alaabo aad u fara badan oo lagana dhoofsada. Dalal badan ayaa arrimahaas ku tiirsan oo ay Itoobiya ka mid tahay, halkaas oo ay iminka ka dhaceen isbeddello waaweyn oo sameeyay gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo muddo 20 sano ahay xilka ayaa u muuqda inuu ka cagajiiday ama saluugsan yahay isbeddeladan geeska gobolka ka jira. Waraysi gaar ah uu siiyay BBC-da ayuu arrimaha uga waramay Qaalib Baaruud oo dhowaan booqday Djibouti. Agu yani dadka qurahate ee waxaan ahayn ilaa 2008-dii labada dowladood ee jaarka ah, labada dowladood ee isku jiray ee kala baxay, labada dowladood ee islaayay ee Ethiopia iyo Eritrea la yidhaahdo, labadaba xidhiid wanaagsan oo walaalnima oo wada shaqeyna aan la lahaa annaga wey. 2008-dii ayay wax yacni na dhexmareen annaga iyo Eritrea. Inkastoo haddana waxaan na dhexmareen, waxaan mar walba annagu u fadhinay in magaranaysa ay aan si nabada aan ku wada hadalno oo wixii na dhex yaallay aan ka doodi karno aan ka heshiin karno. Dee wax Ilaahay qadari weeyaane way suuroobi lahayd ilaa iminka. Annagu jawigan nabadeed diyaar yaanu nahay, waanan sheegnay. Annagana dee waxaan nidhi hortaba arrinkayga aan dhammaysanno, waa dhowdahay baan u malaynayaa, waan sugeynaa, taasna kama dhigno in aan yacni ama aan ka xunnahay ama aan ka horjeedno ama aan diidanahay midna maaha. Waxa weeyaan yacni salaad walba waqtigeega la tukadaayo in aan arrinkana uuna ku dhex milmin yacni nabad jacaylka iyo jawiga cusub inuu ku dhex milmino oo qadiyadeedii ay meesha ku hallaabin. Haddaynu egna xagga dhaqaalaha, laga yaabaa idinku heshiiska halkeebad ka taagantiin isu socodka iyo isu furirta dhaqaalaha, ma laga yaabaa inaad ku soo biirtaan heshiisyadaas? Heshiis aan ognahay oo iminka dhaqaalaha bedelaya eedha ama si kale u rogaya inuu jiro annagana laba. Haddii dee aad leedahay yacni marsooyinka sidee baa loogu camul falaya annaga kaayagu wuxuu abuurmay 1962-kii. Marka ilaa maantana ama Ethiopia ha ku camal fasho ama ha ku camal fali weydee, wuu socday, horena wuu socday. Sidii baan anagu aaminsannahay, haddii ka Eritrea lagu camal falayna ma diidno, haddii Berbera lagu camal falayo ma diidno, haddii Kismaayo lagu camal falayo ma diidno. Maxaa yeelay waa tartan, waa business, waxa weeyaan shaqo wanaag iyo kalsooni unbaa lagu shaqeynayaa. Idinkiiyo Eritrea heshiiskiinu wadahadal ma idiin bilowday? Waaniga kulade raggii tekhnisyaanada ahaa wasaaradii arrimaha dibadda, annagu labadeeda madax waan is aragnay, jiddan isku aragnay. Waaniga kulade laba ministaradii baa noo hadhay inay kulmaan ama halkan ama Asmara. Haddii aynu u gudubno Ethiopia, idinka xilka idinka dhexeeya waxaa ka dhexeeya xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhow. Marka xiriirka, haddii aydan heshiisyadan dhaqaale aad gaar ka ahaataan, ma laga yaabaa inuu saameyn ku keeno xiriirkiina? Gaar yani isu furka dhaqaale aydan ku biiray saddex geesoodka wuu iska jira. Dekaas annaga iyo Ethiopia waxaan leenahay xiriir kale oo dhaqaale oo weyn iyo isdhexgal baan leh. Khudbadeediina waan ku yiri oo xadiid ba tren baa noo dhexay oo wadooyin baa noo dhexay oo waxaa noo dhexeeya telecom iyo fiber baa noo dhexay. Wixii alla wixii exportiga Ethiopia halkan buu soo maraa, importigooguna halkan buu maraa. Dee wax iminka aan dee ku heshiin weynay oo aan ku kala tagnayna ma jiro, wax uu cusayb u baahanna ma jiro.
waxay ku xiran tahay labada shirkadood ama wada shaqaynaya haddii ay xagga asxaarta isku diidaan ama haddii meel ka roon helaan way iska tagayaan annaguna ma diidina taas Djibouti waa sidaan hadda sheegnay meel marin muhiim ah ku taala sidoo kale waxaad marti gelisaan saldhigyo ciidamo oo quwada waaweyn ka leeyihiin sida Mareykanka Shiinaha Faransiiska dhowaan la taliyaha xagga amniga xukuumadda Trump waxa uu sheegay in ay isbeddel ku keenayaan siyaasadooda kaas oo uu sheegay inay diirada ku saarayaan waxa ay ku tilmaameen dhaqamada dooxatada ee Shiinaha iyo Ruushka saameyn intee le'eg ayay idinku yeelan kartaa isbeddelka ku yimi siyaasadda Mareykanka isbeddel annagu siyaasadda Mareykanka kama aragno dharaadhowna waxaan la joogay Secretary of State ninkii ku xigay ee Afrika qaabilsana siyaasadoodu annaga wixii nagu saabsan waa sideedii si ka fiican bay noqonaysaa ninka aad sheegtay sida ra'yigiisa shakhsiga ah ayuu sheegay jawaabteedana uu heli doonaa dowladaha dano ayaa dhex yaala China iyo America xidhiir keenna ka fiican inna way yeelan karaan wayna leeyihiin way isku dhex jiraan si ay u kala baxayaan ma jirto isriixriix ugana annagana ma khuseynay anagu waxa aan yacni u ogolaanay inay midna uu howlihiisa iyo maraakiibtiisa iyo xoolaha 185 xoolaha badda cas iyo Indian Ocean badweynta India marayay waxa ugu 85% waa Shiina inay wuxuu gaasheeda ka ilaashadaan na anagu waan u ogolaanay oo waxaan isdhexgalka dhaqaale iyo iskaashiga dhaqaale iyo kasoko inaan iyaga u ogolaano inay nala joogaan kuwan kale Mareykankuna hore buu sii joogeen iyagu iyo 2003 way yimaadeen oo wax jeegtay labada qoloba inay arrimahooda si gaar ah u kala maareysan karaan laakiin waxa dhici karta in arrimahaasu ay iskor maraan Mareykanku waxa uu sheegay in diyaaradda uu leeyahay lagala beegsaday saldhigga Shiinaha waa yiraahdaayo waan eegnaa waan baadhnaa yacni ayaa kuwan kalena saa si leegu bay dhahdeen oo khatiyan baan joognaa oo walana dulmaraa walana kaneeya waxaas waa wax magaranaysa ay labada ciidan unay ka heshiinayaan dhaqaale dhowb ayaa la leeyahay Shiinaha kuwan kalena Mareykan waxaa la leeyahay xiriirka soo jireenka ayagii waxa ka dhexeeya loolan ma laga yaabaa inaad ka faa'iideysataan iyo inaad kala doorataan labada dhinac ee dantidu ku lifto inaad dhinac isugu baydhaan ma kala dooranayno waan la tacaali karnaa labadaba waan la shaqayn karnaa wuxuuna waa business wax kale oo siyaasadeed kuma jirto iyagu kolkeeday ay 200-300 oo bilyan oo dollar oo yacni isdhaafsanayaan xoolo waxa yaray halkani yacni wax macno leh maaha sidoo kale marka laga yimaado Mareykanka iyo Shiinaha gobolka waxaa ka jira iyadana mid kale oo hirdan kale oo gobollada wadamada carabta haba u badnaadeen Qatar iyo Turkiga oo meel ah iyo Sacuudiga iyo Cibaaraadka oo meel ah walwal inta lag ayuu idinku hayaa Djibouti ahaan loolanka hirdii xag halkeys ka taagan ummada carabta kolkeys dhibaataysaba anagu dhibaatada waan la qabeynaa oo marka aad ka soo bilowdo Camp David aad ka soo bilowdo ilaa maanta kolkol buu gariirku imanayaa oo madaxa la isku dhifanayaa haddana waa laga heshiinay xitaa haddii samada kolka loo baxayo xuduuddii kale kolkaaba aad galayso halka lagu kala tagay anigu ma garanayo laakiin wax yacni imika wax tagay inaan ka hadlina waxa imika jiray aan ka hadlo waxaad ka hadlo wax soo socda ama hadda jira sidaa mucaaradka Djibouti ee dibadda ku maqan dalkeena ku soo laabtaan kuwa iska yimaadeen way noqdaan way yimaadaan way socdaan cid u diiday ma jirto ku ay maxkamadii haysato buu yahay saxaafadda Djibouti waa mid qoraas waa mid qoraa oo dowladdu leedahay taamada wanaagsan waxa jirta aragti ah in
aysan mucaaradku xor u ahayn inay fikirkooda ku cabiraan dalka gudihiisa, cadaadisna ay ka cabanayaan. Hayna tusaano meesha yacni loogu diidayo inay jariidad qoraan oo inay idaacad ka hadlaan oo inay waxay doonaan yidhaahdaan, wax ma garanaysaa? Anagu aan u diidnay ma jiro, sharcina uma diidayo. Laakiin waxa aan doonaya maahina, sida aan u doonaya maahina, si kale ma jirto qofka odhanayahay isagaana demokraat ahayn dee maaha. Waxaad ka qayb qaadatay halgankii gobonadoonka Jabuuti, waad gaboodii baad u jeedaa miya? Weliba soo gaarini halgankaas ka qayb qaadatay. Wax badan baad dalka imika muddo 20 sano ku dhawayaad madaxweyne ka ahayd, 3 doorashona waad ku guuleysatay. Waxaan ka jawaabi doonaa markeeda. Ka hor jawaab ma jirto? Jawaab ma jirto maaha, waqtigeedan ka jawaabi doonaa wey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle oo wareysi gaar ah siiyey BBC-da ayuu kaasi ahaa. Xusuusna wararka ugu dambeeyey ee BBC Soomaali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan mar kale dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.